أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد موقع عصبتهاي مع السند كسو دواد واركا قلبنا ما أعلن سيدة ميديا وقلبنا ما تلادا خلابا حساسيا ينوصص على فضلاً نلاتشوك حق حساسيا بيش عالم كو عنانا تايهول وذين نذا دورشوينكا قارن كايس لما ركاسنا إذين عروس إياني يجب كسو ساري دورشوينكا warsaxaafada ka soo baxay beesha caalamka ayaa niyad-jab iyo walaac loogu muujiyay dib u dhaca doorashooyinka Soomaaliya ee marar badan dib ugu dhacay waqtigooda saaxiibada beesha caalamka waxa ay barkale carabka ku adkaynayaan walaacooda xoogan ee ah in mar walba oo dib u dhac doorashadu daba dheeraato ay ka dhigan tahay in badan oo waqti iyo dhaqaale ah laga weecin doono hortabinta muhiimka ah ee qaranka sida ka jawaabista xaaladaha bini'aadinimo ee abaaraha dowlad dhiska iyo xaqiijinta amniga kuwaas oo muhiim u ah xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo daryeelka dadkeeda ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay beesha caalamka si kastaba ha ahaatee saaxiibada beesha caalamka waxa ay weli si weyn uga walaacsan yihiin jadwalka doorasho ee dib u dhaca weyn ku yimid waxa ayna ku boorinayaan hoggaanka Soomaalida oo ugu sarreeya madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble in ay sii dardargeliyaan doorashooyinka waxa aan sii wadaynaa in aan ku baaqno doorashooyinka lagu kalsoonaan karo loo dhan yahay waqtigoodana ku qabsooma kuwaasi oo joogteeya hufnaanta geeddi-socodka doorashada waxa aan si adag uga boorinaynaa hoggaamiyaasha Soomaaliya iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed in si waafaqsan heshiiskii 17 Sebtembar iyo 27 May ay hubiyaan in qoondada haweenka ee ugu yaraan 130 la siiyo xubnaha haweenka ayaa lagu yiri warsaxaafadeedkani waxaa soo saaray howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amison biljimka kanada denmark masar etoobiya midowga yurub finland jarmalka urur goboleedka igad airland talyaaniga jabaan kenya ururka jaamacadda carabta holland norwayn ururka iskaashiga dalalka islaamka ruushka sacuudi carabiya suudaan sweden switzerland turkiga uganda boqortooyada midoobay ee britain dowladda maraykanka iyo qaramada midoobay si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo fila soomaaliya ayaa doorashooyinka gadaal kaga dhigan dhinaca kale turkiga oo gaadiid dagaal ku wareejiyay dowladda federaalka soomaaliya iyo qorshaha loo adeegsanayo wasaaradda gaashaanka soomaaliya ayaa dowladda turkiga kala wareegtay gaadiid dagaal oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira argagixisada gaadiidkani ayaa waxaa si gaar ah loogu talagalay inay isticmaalaan ciidamada sida gaarka ugu tababaran ee gorgor sida lagu sheegay warka soo baxay wasaaradda gaashaanka waxaa la wareegay gaadiidkani mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaanka oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka kuwaasi oo ku wareejiyay xubno ka tirsan safaaradda turkiga ee soomaaliya oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan turkisom xubnahan oo ka socday wasaaradda gaashaan dhigay ciidanka xoogga dalka ayaa dowladda turkiga ugu mahadceliyay gaadiidkani iyada oo aysan ahayn markii ugu horeysay oo dowladda turkiga gaadiid ku wareejiso dowladda soomaaliya iyada oo dhowr jeer oo hore sidan oo kale loogu wareejiyey islamarkaasina madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo oo u adeegsaday caburinta shacabka soomaaliyeed iyo xasuuqii ama weerarkii lagu qaaday madaxdiyaasi ka horeysay turkiga ayaa dowladda soomaaliya ka caawiyay dhinacyo dhowr ah oo ay ugu horeyso dhismaha ciidamada waxaana saldhig weyn oo ku leeyahay magaalada muqdisho dhinaca kale ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo weheliya madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari oo qoorqoor ayaa kulan la yeeshay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed kulanka ayaa diiradda lagu saaray bilaabista doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee lagu dooranayo galmudug ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa ugu mahadceliyay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed sida ay u dardargelinayaan howlaha doorashooyinka warar soo baxaya ayaa sheegaya in galmudugu qorsheynayso in maalmaha soo socda magaalada dhuusamareeb ka bilowdo qabashada doorashada shan ka mid ah kuraasta golaha shacabka federaalka soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya fadeexad weyn oo ku dhacday madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdillaahi farmaajo iyo walaalkiisa ama qoyskiisa shatiga keenista qaadka etoobiya ee la siiyey farmaajo walaalkiis xasan farmaajo oo la helay calansida media ayaa heshay ruqsadda rasmiga ah ee la siiyey madaxweynaha waqti ka dhacay farmaajo walaalkiis kuna saabsan in uu keligiis maamulo qaadka lasoo gelinayo soomaaliya ilaa sanadka soo socda ee 2020-ka sida ku cad warqadda ay calansida media heshay ila wareedi lagu kalsoonaan karo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee hoos tagta dowladda federaalka soomaaliya ayaa xasan cabdi maxamed ee loo yaqaano xasan farmaajo siisay ruqsadda sharciyeysan oo gebi ahaanba uu ku maamulayo ganacsiga qaadka ee soomaaliya laga bilaabo abriil 2020-ka ilaa maars 2020-ka oo ah sanadka soo socda waxaana ruqsadda qalinka ku duugay cabdicasiis ibraahim aadan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaynta
farmaajo oo 3 milyan ee Muqdisho ku nool gabi ahaanba u curyaamiyay walaalkiis dadtiis isla markaasina maalmo ka hor ayaa la arkay warbaahinta hooyooyin 30 sano ka ganacsanaya qaadka kana cabanayay in dawladda ay hal shakhsi u xirtay boqolaal kun oo Soomaaliyeed meel ay ku noolaayeen walaalkiis oo kaliya ayuu u xiray warqada waxaad ka akhrisan kartaa ruqsadda qarsoodiga ah ee calansida media gacanta ku dhigtay oo cadeynaysa in farmaajo walaalkiis gabi ahaanba loo gacan geliyay ganacsiga quseeya qaadka soo gala amaba la keeno dalka Soomaaliya hase yeeshee ruqsadani oo calansida media gacanta ku dhigtay waxay xaqiijinaysaa dhowr arrin oo kala ah kow madaxweynaha waqtiga ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo oo adeegsanaya awood iyo sharci dawladeed si ehelkiisa ugu fududeeyo in ay gacanta ku dhigaan lacagta laga sameeyo qaadka soo gala Soomaaliya iyagoo curyaamiyay ganacsatada kale ee waddanka qaadka soo gelisay isla markaasina hooyooyin aad u fara badan ayaa muddooyinkii u dambeeyay cabasho xoogan warbaahinta soo marsiinayay laba sida ku qoran ruqsadda ay calansida media heshay waxaa farmaajo walaalkiis loo fasaxay inuu ganacsiga qaadka maamulo ilaa Maarso 2022 taas oo micnaheedu tahay inuu farmaajo sii qorsheeyay inuu xukunkiisa filla Soomaaliya sii joogo ku dhawaad 5 bil oo kale saddex in xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ay tahay mid lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed iyo go'aanka ay dawladda federaalka qaadatay ee ku saabsan qaadka Kenya uu ahaa mid lagu raali gelinayo Xasan Maxamed Cabdi Xasan farmaajo si uu madaxweynaha walaalkiis u maamulo lacagta laga sameeyo qaadka soo gala waddanka Soomaaliya intaasna uu ku naas nuujiyo markii uu taajirnay gibi ahaanba la fasaxo saddex in ay jiraan heshiisyo badan oo qarsoodi ah oo ay dawladda farmaajo gashay oo ay xukuumadiisa ka qarinayso shacabka Soomaaliyeed oo u badan kuwa la xiriira dhaqaalaha iyo hantida dalka si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi farmaajo inta uu nool yahay weligiis kama harayso fadeexadani ama cunaqabadeynta uu saaray ummadda Soomaaliyeed ee ka ganacsata qaadka ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyo gudaha dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi farmaajo walaalkiis sida ayuu ku naas nuujiyay waraaqada shaashada kaaga muuqda ka akhriso saxiixa iyo qorshaha uu dejiyay farmaajo iyo agaasimaha hay'adda NISA wasiirka dawladda taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Yusuf Raage baraha wasiirada doorashada shabeelada iyo xildhibaanadooda ururada bulshada degmada Balcad dhaqanka iyo hay'adda tikka ee dhisayso wadada oo uu joogo arkay dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bacda salaam raalli ahaada ee maanta farxadda naga tan badan haddii aan wax qaladno amba wax ilaawno ciidamada iyo bada saxaafadda iyo dhammaan waydin salaamaynaa maanta waxay noo tahay sharaf haddii aan nahay wadada reer Balcad anigoo ku hadlaayo magaca bulshada iyo deegaanka Balcad waxaan soo dhoweynaynaa oo kaliyanaan ku soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta noo fadhido oo ugu horreeya ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee dhinaca bulshada waxaan si wanaagsan u soo dhoweynaynaa oo aan maanta farxad gooni noosi ah madaxweynaha dowlad Gir Shabeelle doorashadiisa kadib oo noo yimaada asigoo madaxweynaha oo aan ku waanbalyaynaa waan soo dhoweynaynaa maamulka gobolka oo guddoomiyaha goobta ugu horreeya waa ognahay howlaha inala ayagana waa u mahadcelinaynaa xildhibaankeena federaalka degmada Balcad ee in badan kusoo dhaqnaada hadday colaad ka jirto hadday dhibaato ka jirto hadday baahi ka jirto xildhibaanka dhalinyarada ee mustaqbalka injineer Cabdulqaadir Caarbo Ibraahim asna si gooni ah u salaamaynaa waxaan rabaa inaan hadalkayga aanan badinin waqti dheera soo jeednay waqti dheera taagnaynay mudanayaal iyo marwooyin dhammaan waxay idinku salaanay 114 waxaan rabnaa inaan kusoo dhawaatiin Balcad oo baad barwaaqo ah oo ah baladkii dadkan iyo deegaankan aan mas-uul ku aadeen ay kow ka yihiin degmada waxay ku taalaa laba caasimado dhexdooda waxaan rabnaa insha Allah maadaama maanta wasiir wasaare iyo madaxweyne state-ka nala joogaan sanad kadib ama bil kadib inay way kaato degmo caasimo saddexaad nala karto waan rabnaa Balcad waxay ku dhex taalaa caasimada dowlad goboleedka Shabeelle iyo caasimada dowlada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhex taalaa marka waxaan rajaynaynaa insha Allah sida ilaahay noogu makanay dhaxdooda inaan wax dheefkooda ugu heli doono dowladdeeda iyo dowlad goboleedkan ugu heli doonaa rajaynaynaa insha Allah waxaan rabaa inaan ilaahdo meeshaan waxaa goobjoog u ah mudan ra-iisul wasaare iyo mudan madaxweyne meeshaan waxaa goobjoog ku ah dad qiimo iyo qaaya ku leh
degmada Balcad iyo umada Soomaaliyeed dhexdeeda iyo dowlad goboleedkeena shaqeeyay umadaas ama dadkaas markaa magac dhabay waxa waaye dadkii badbaadiyey ee makaniyey warshadan aan maanta dhex joogno oo dhowri boqol dhowri soddon sano dowladdii ka burbursanayd ee maanta mashiinadeed inta la kici dhar soo saari karo dadkii badbaadiyeyna meeshaan ay fadhiyaan waxaan leenahay iyagane ammaantiina afkayna kama daali doonto madaxda hortooda iyo gadaashooda iyo meel walbay joogaan waa idinku ammaani doonaa guudigii isu xil saaray ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u horay inay badbaado warshadan ee haddana naqato soomaaliya meesha keliya ka badbaada maanta inuu ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya yimaadoiyo madaxweynaha stateka mahaday noo tahay inaan kusoo dhaweynana mahaday noo tahay maadaas ilaahay subxaana wa tacaala ka shukoon waxaa iskale guddigii badbaadiyey mudan madaxweyne iyo mudan ra-iisul wasaare raalli ahaada madaxweynaha waxaa madaxweyneyaasha waa bartay ra-iisul wasaare raalli ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda rumajeeda madaxweynaha stateka waa la jeedaa madaxweyne stateka madaxweynihiisi waa fadhiyaa ra-iisul wasaarihiina waa tahay oo dalka waa helnay wixii aan ku taamaynay in muhiimadeeda waa helnay maxaa yeelay dadkan sanada ka hor madaxweynaha wuxuu meeshaa ka ballan qaaday abaal sana ka hor soo madaxweyne ku-xigeene in waddadan safarkiisa dabaydoo dhisan uu imaan doono maantana 15 daqiiqa balaad 5 daqiiqa inuu soo socyaa rajaynaa adina ku adina aad goobjoog ahayd waxaan rabnaa inta yaroo loo dhiman oo laamiga in loola dhammaystiro waxaa markaa muhiimad goobiya noole in maanta aragtaan waddadii iyo qaabka reer Balcad ay idin soo dhaweeyeen iyo intay hore waddada kusoo jirteen annaga waxaan soo gaarnay iyadoo islaanta foolanayso ee xaaladaada ku jirto aysan cisbitaal lahaynin ay wada haysanin ay waddada kusii jiraysa muddo 3 saacadoode ee haddii wada haddii la geeya isbitaalka ugu horreeya uu yahay isbitaalka la yidhaahdo soos ee laleeyahay macuurgaa badbaadin ama sooyada badbaadin waa soo marnay maantaasna waxaa u mahadcelinaynaa dowladda iyo maamul goboleedka waa u mahadcelinaynaa waddada loo sameeyey rajada keliya ee noo dhimana ka sugayna waxay tahay in laga dhiso cisbitaalada muqdisho lamid a sida yaardameeri iyo isbitaalka la yidhahdo digfir ee isbitaal jaziiro dowladda inaysan naga yaha waan rabnaa ay Balcad ka dhisto maadaama uu yahay deegaan fac weyn intaasoo dadan ay ku nool yihiin hantida dowladdan aad difaaca karto warshada arki doonto insha allah ummadda reer Balcad anigu afkooda iyo magacooda ku hadlaya waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynaynaa waa idin taageersannahay waa idin garab istaagsannahay dowladnimada iyo dadnimada waa jecelnahay waxaan rabnaa inaan hal farin idiin dhiibno ummaddan hal dhibaatay qabtaa dhibaatada ay qabto oo ugu daran waa dhibaato ummadda soomaaliyeed kala dhexaysa laakiin annaga waxaan aaminsannahay markaan nahay reer Shabeel ama reer Shabeelada dhexe amba reer Balcad inay xoolaha culayska u annaga nasaarayaan niman ummaddan dhibaateeyey ee khawaarij ah ee dadka iyo dadka dhiiggooda caadaystay ee beer aan laga tacbi karin ee xoolo laga raaco karin ee dhalinyaradii marin abaabinaayo ee maamooyinka 4-5 hanjabaya joogaan dowladdan waxaa isleenahay tabana idin kaga qaadamooyin amay hagadeena jirtaa marka waxaa idin karabnaa in agadka nagala dhaafo dadka masaakiinta laga duubaada cadowga maxaa yeele qofaka beertada tiinka meeshaa kamid maaha qof geedka goynata kamid maaha wuli waa lagu fatahaa haddii beerta tacmaarana shaaba meeshaa noo taagan waxaa rabnaa marka qawaaritaas in xal loo helo maanta saraakiishii ra-iisul wasaarihii iyo wasiirkii iyo madaxweynihii stateka cid maqan ima muuqato waxaan rajaynaynaa insha allah in baaqayna wax laga qaban doono waxaana ka sii jeclaanaya in idinkoo joogto inaan waxa ku dhawaaqdiin si hawsha noogu qabsoobto asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka